daawadayaal kusoo dhawaada qalin sida media fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar hambeelka furo daawararka ugu dambeeyey musuqmaasuqii ugu xumaa abid oo tan iyo taariikhda shacabka reer muqdisho lagula kacay ayaa iminka waxaa soo baxaya musuqmaasuq nooc cusub ah oo baahsan oo ka dhalatay xarunta CID da ee dambi baarista qaranka islamarkaasina shacabka reer muqdisho halkaasi lacaga baadan looga qaado haddaba musuqmaasuqan ayaa waxaa la leeyahay madaxda filla soomaaliya waa ay ka warhaysaa hase ahaatee cid wax ka qabanaysa ma jirto maalin kasta waxaad arkaysaa shacab fayl ugu jira islamarkaasina lacaga laaluush oo xaddhaafa laga qaadayo hase ahaatee nooc cusub ayaa iminka dadkii reer muqdisho dhibsadeen hase ahaatee taasi ayaa waxaa ka mid ah in nooc cusub looga qaado dadka halkaasi faylka ugu jira qayb laaluush ah shacabka soomaaliyeed maalin kasta waraaqaha dembi la-aanta u doonta xarunta dembi baarista ee CID da ayaa dhibaato xoog leh ku qaba saraakiisha qalabka sida saraakiisha u qaabilsan shaqaalaha shahaadadaasi sida ay ogaatay warbaahinta qaar dadka halkaasi aadaya ayaa waxay u doontaan waraaqada inay dembi lahayn subax kasta waxaa xarunta CID da ku arkaysaa shacab fara badan oo saf dhaadheer ugu jiro sidii ay u heli lahaayeen waraaqaha dembi la-aanta ee loogu baahan yahay dadka doonaya inay qaataan waraaqaha dhalashada iyo kuwa dalbanaya fiisooyinka ee dalka dibadiisa aadaya hase ahaatee CID da oo iminka kusoo kordhisay nooc cusub oo dadka soomaaliyeed lagu dhiigmiiranayo dhibaatada halkaasi ka taagan ayaa waxaa isugu jirtaa dhowr arrimo oo ay horseedaan saraakiisha xarunta CID da hase yeeshee waxaa hadda kusoo biiray kuwo cusub islamarkaasina nooc cusub oo dhigmiirata ah dhibaatada cusub ee hadda ka bilaabatay xarunta ayaa ah madaxda ugu sarreysa ee CID da ay xarunta dhexdeeda ka furtaan foota lagu sawiro dadka iyo meelo lagu koobiyeeyo waraaqaha iyadoo meeshaasi qiimaheedu ay aad ugu sarreyso marka loo eego magaalada inteeda kale oo aad u jaban midka ugu yaabka badan ee dadka ee dadkaasi haysato ayaa waxa ay tahay in qofkii meeshaasi meel aan ahayn kasoo galo sawiro waraaqaha kasoo koobiyeeyo looga jeexjeexo xarunta dhexdeeda ee CID da iyadoo lagu xujeynayo inay sawirada iyo koobiga ka samaystaan xarunta CID da gudaheeda furitaanka ay ka furteen madaxda ugu sarreysa halkaasi awal caadi ahaan waxay ahaan jirtay qof walba sawirkiisa iyo teesarihiisa ayuu keeni jiray halkaasi ayaa loo saari jiray hal qofka qof kastana markii uu magaalada hore usoo maro ayuu koobiga hore usoo samaysan jiray si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa iminka madaxda ugu sarreysa ay xarunta waxay ka furteen meel lagu koobiyeeyo islamarkaasina foota laga samaysto hase ahaatee ha furtaan muxumaane waa imisa qiimaheeda taasi oo la yaab ku noqotay dhibaatada cusub ee hadda ka bilaabmatay subax kasta haddii aan kusoo celiyo dhibaatada cusub ee hadda ka bilaabatay xarunta CID da ee madaxda ugu sarreysa CID da ayaa xarunta dhexdeeda ka furtay foota lagu sawiro dadkaasi midda ugu yaabka badan ee dadkaasi haysata ayaa waxa ay tahay qofkii meeshaasi meel aan ahayn kasoo maraa ama kasoo koobiyeystaa xarunta dhexdeeda loogu jeexayo halkii waraaq ee la koobiyeynayo ayaa dadkaasi loogu qaadanaa gudaha xarunta CID da qiimo gaaraya nus dollar ama konton senti halka meelaha kale laga qaado shilin soomaali kaasoo muuqato inay tahayba 4,000 ilaa 5,000 shilin soomaali ah halkaasina ay faa'iido weyn ku qabaan sidoo kale halkii qof ee lagu sawirayo gudaha xarunta CID da ayaa waxaa laga qaadaa $4 halka magaalada kale lagu sawiro lacag u dhexeysa $1 ilaa $1 iyo bar farqiga weyn ayaana u dhexeeya ama muujinaya dhibaato dadka soomaaliyeed lagu hayo ama loo geysanayo looguna geysanayo xaruntii dhammayd ee dembi baarista halkaasi waxaad arkaysaa in la saartay $3 calaa qof kasta taasina ay tahay dhac aan meel loo dayan lahayn mid ka mid ah dadkii sawirada laga jeexjeexay ee warbaahinta la hadlay ayaa yidhi meesha dadka ayaa lagu dhacaa haddaad meel kale sawir kasoo gasho ama aad waraaqo kasoo koobiyeysato waa laga jeexjeexayaa waxaa lagugu qasbayaa inaad ka samaysato xarunta dhexdeeda qiimahuna waa mid aan macquul ahayn aad u sarreeyo balse waa ku qasban tahay inaad sidaasi samayso maadaama lagaa doonayo waraaqad caddaynaysa inaadan dembi lahayn si aad fiisho caafimaad dalka dibaddiisa u heshid ama ugu yaraan aad shaqo ku heshid hase ahaatee tani ayaa noqonaysaa dhacdadii ugu yaabka badneed ee shacabka soomaaliyeed si tartiiba dhiigga loogu miiranayo qofka sawirada ka galo xarunta CID da ayaa waxaa sawirka iyo waraaqaha koobiga karkooda loogu dhuftaa tiim bare caddayn u ah in qofkaasi ay shaqada u qabatay xarunta CID da ciddii aysan ugu dhufanaynine tiim barahaasi waa laga jeexjeexayaa maadaama ay kasoo galeen meelo kale ayaa la yidhi
horay waxaa xarunta ugu jiray in dadka doonaya in loo fududeeyo waraaqahaasi isla markaasina maalinta gudaheeda doonaya in lagu xirayo inay bixiyaan lacaga laaluush oo aada u fara badan isla markaasina u dhexaysa $20 ilaa $30, taasoo dhibaato ku noqotay dadkii aan awoodda u lahayn inay lacagtaasi bixiyaan. Sidaasina musuqmaasuqu ugu xoogganaa ka tagnaay iminka taasi ayadoo jirtay ayaa iminka waxaa gudaha dhexdeeda laga sii furtay footooyin aan innaba caadi ahayn oo aada u qaali ah iyo koobigaasi. Dadka qaar ee doonaya in loo fududeeyo waraaqahaasi ayaa ah kuwa arrimo caafimaad u baxayo oo u baahan inay si deg dega u helaan waraaqahaasi dembi la-aanta ah si ay fiisooyinka caafimaadka u dalbadaan, balse looma fiiriyo duruufta ay ku jiraan ee waxaa lagu xujeeyaa inay lacago laaluush ah bixiyaan oo aysan awoodin, taasoo keentay inay maalmo ku qaadato helista waraaqadaasi oo in badan iska daba laabtaan. hase ahaatee wararkii ugu dambeeyey ayaa warbaahinta iminka xoog ee ku sameyneysa taasi oo ah sidii loo heli lahaa magacyada rasmiga ah ee dadkaasi dadka dhacaya. warbaahinta ayaa wado baaritaan ku aadan shakhsiyaadka ka dambeeyey dhibaatada lagu hayo shacabka waraaqaha u doonta xarunta CID-da. waxaana dhowaan idin soo gudbin doonaa magacyada saraakiisha furtay xaruntaasi lagu dhibaatayo dadka shacabka ah. ma yeeli doono, ayay leeyihiin warbaahinada qaar, taasi oo loo aaneynayo in iminka la rabo in si deg deg ah bannaanka loo soo dhigo dadkii falkaasi ka dambeeyey isla markaasina maxkamadda la horkeeno, waa haddii ay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre haddii lasoo bandhigo, waa haddii ay wax ka qabanayse. halkaan iga daawanaysaan waa Calansida Media. fadlan subscribe saar, gambeelka furo, daawararkii ugu dambeeyey xiise leh nala joog. ururka Al-Shabaab uu shaaciyey magaca ninkii sheegtay inuu isku weerarkay ee hotel SYL hogaaminayay isla markaasina soo bandhigay magaciisa iyo codkiisa asigoo halkaasi ka dagaalamaya. hase ahaatee idaacadda Andalus ee kooxdaasi Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay ninkaasi habeen hore markii uu ka dagaalamayo hoteelka asigoona sheegay oo dhahayo waxaan kusii guda jurnaa inaan dadka seexa suuqna, asigoona ku dhawaaqaya ereyga ah Allahu Akbar, jannadiina ayaa u socda. hase ahaatee anagoo ilaalinayna shuruucda codkii ninkaasi ma soo gudbin karno. hase ahaatee bal ereyadii ku hadlayay iyo wixii ahayd ayaan soo gudbinaynaa. kooxda Al-Shabaab ayaa shaacisay magaca dagaalamayaashii ka tirsanaa halkaas isla markaasina ahaa ninkii hogaaminayay inuu ahaa kii hogaaminayay weerarkii ay kooxda habeen hore ee ku fulisay hoteelka SYL magaalada Muqdisho isla markaasina u dhow Villa Soomaaliya oo hoy u ah madaxda Soomaaliya isla markaasina looga taliya dalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay 400 tallaabo ayay u jirtaa isla markaasina dad badan ay ka falceliyeen arrintaasi. idaacadda Andalus ee kooxda ayaa magaca ninkaasi ku sheegtay in lagu magacaabo Saadaq, waxayna baahisay cod ay sheegay in ay ninkaasi loogu duubay telefoonka intii uu ku sugnaa gudaha hoteelka ee weerarka uu socday isla markaasina rasaasta ay dhacaysay. ninkani oo wareysiga ay siiyeen idaacaddaasi ama idaacadda Andalus isla markaasina toos ula hadlayay ayaa waxa uu adeegsanayay asigoo dhahaya halkii camaliyaadkii ayaan ku jirnaa isla markaasina dadka Ilaahay ka soo horjeedo ayaan la dagaalamaynaa oo waan xasuuqaynaa. warbaahinta qaar warbaahinta ma xaqiijin karto in codka la duubay uu yahay mid ka mid ah dadkii gudaha ku sugnaa hoteelka. hase ahaatee sida ay hadalka u dhigeen Al-Shabaab waxa ay dhahayeen ninkani gudaha ayuu ku sugnaa. ninka magaciisa lagu sheegay Saadaq ayaa sheegay in hoteelka ay ka soo galeen dhanka waddada xigta madaxtooyada, inkasta oo ay xogta warbaahinada qaarkood ay sheegayso inay ka yimaadeen dhanka iyo ceelgabta. hase ahaatee ninkan wareysigiisa ayaa waxa uu ku juray waxaan ka soo galnay dhanka madaxtooyada, taasi oo warbaahinada qaar iyo booliska ay sheegeen dhankani inay ka imaanin madaxtooyada, ay ka imaadeen dhanka shisha iyo ceelgaabta. weerarkaasi ayaa waxaa lagu dilay inta la sheegay 5 qof oo 3 ka mid ay ahaayeen shacab, halka 2 kale ay ahaayeen askar sida ay dowladda sheegtay. laakiinse ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay dhimashada 25 qof iyo 39 dhaawac ah maadaama labadaasi hadal la kala hadlay. booliska Soomaaliya ayaa sheegay in halkaasi ay ku dhinteen 5 ruux oo keliya, halka ururka Al-Shabaab ay sheegeen magacyadooda dhammaan dadkii ay xasuuqeen islamarkaasina ay ku sheegeen inay ahaayeen 25 qof, ayagoona soo xigtay dhammaan magacyadooda iyo halka ay ka shaqeyn jireen. kadib howlgal la qaatay ciidamada dowladda ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay inay dilaan dhammaan 5 dableyda weerarkaasi soo qaatay, islamarkaana xoreeyey hoteelkii gebi ahaanba habeenkii 2aadna dib loo furay. hase ahaatee raggii soo weeraray ururka Al-Shabaab isla Saadaqan iminka ee codka duubayo goobta ayaa lagu dilay meydkoodana halkaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ama CID-da booliska hor u qaateen.
raggani iminka codkooda la soo bandhigay wax allaala waxay taraysa ma lahan, maadaama horey u faaneen ka hor inta uusan dhiman, laakiinse ayaga oo dad shacaba dilay islamarkaasina laba askari oo keliya dilay, halka shantoodiina halkaas lagu xasuuqay. Tani waxay caddaynaysaa in ururka al-shabaab weerar kasta uu damacsan yahay ee ka hor qofka markuu uu weerar ku jiro ay ka duubaan cod ama inta uu soo duulaan tagin ay ka duubaan muuqaal, asigoona ayagoona ugu talagalay muuqaalkaasi inay ku dhiirageliyaan dhallinyarada ka dambaysa islamarkaasina ku soo socota waddada sida qaarkood ay qabaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan nala joog oo daawo qodobo kale oo xasaasi